kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo u kala baxay mucaarad iyo maxaafid xiisad ka taagan magaalada Muqdisho waxaad warkan ku daawan doontaan mooshin ay suurtagal tahay maalmaha soo socda in la qabto waxaad warkan ku daawan doontaan senator Farole oo si cad u dhaliilay Xamza Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamed isla markaana sheegay in Puntland ay qabsan doonto go'aan gaar ah waxaad warkan ku daawan doontaan xiisada maamulada iyo dowladda federaalka oo markale cirka isku shareertay wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba aynu ku bilownaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u kala baxay mucaarad iyo maxaafid waxaana magaalada Muqdisho ka bilowday kulamo adag kuwaas oo dhinacyadu ay si adag isugu hayaan tan ayaa muujinaysa in xiisadu meel sare gaartay xildhibaano mucaarad iyo maxaafid ayaa kulan ku yeeshay magaalada caasimadda kulanka oo lagu tilmaamay aqoon isweydaarsi ayaa lagu baranayay doorka haweenka siyaasadda ku jira waxaana ka dhacay xarunta guddoonka golaha shacabka Villa Hargeysa waxaana la soo gabagabeeyay kulanka maalinnimadii uu furmay gudoomiyaha golaha shacabka ku-xigeenkiisa koowaad Sacdiyo Xaaji Samatar iyo xubno kale ayaa kulan qayb ka ahaa kulanka ayaa waxa sidoo kale intuu socday waxa looga wada hadlay qodobada ay tahay in dhinacyadu ay isla gartaan isla markaana laga fogaado dagaalka xildhibaanada dhexdooda waxa sidoo kale xubnuhu ay sheegeen in isdaanahooda siyaasadda ay ka hormariyaan qorshahooda kale waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa tallaab kale oo xal degdeg u baahan waxaana la wada sugayaa in qorshahaas si muuqata loogu xalliyo caqabadaha taagan sidaas oo ay tahay dadka qaarkood ayaa muujinaya in tallaabtaasi ay tahay si weyn dhinacyadu uga wada hadlaan waxaana kulanka sidoo kale looga wada hadlay caqabadaha jira halka xiisaduhu ka jirto xildhibaanada dhexdooda sida ay u yarayn karaan gacanka hadalka maadaama cabsi laga qabo haddii mooshinadu bilowdaa xildhibaanada dhexdooda in gacanka hadal uu dhex maro taasi ayaa muujisay sidoo kale baahida loo qabo in si wada jira dhinacyadu ay u fahmaan aragti midaysan oo ku wajahan qorshahaas taasoo dadku ay si weyn u wada sugayaan macadda sida hanaankaasi u bedeli doono qorshaha la wada sugayay balse xal ayaa laga maarmaana xilli walba ayay leeyihiin dadka la socda qorshahaas taasoo sidoo kale xoojin doonta isbedelo kama dambaysa oo qorshahaasi qayb ka qaadan kara waxaana dadka qaarkood ay ku talinayaan in la abuuro xal siyaasadeed iyadoo ay taasi jirto haddaba dadka qaarkood ayaa ku talinaya in la abuuro kaalin kale oo ay dadku ku yarayn karaan caqabadaha laguna abuuro xasilooni waarta iyadoo ay taasi jirto haddana dhibaatada ayaa sii faafi karta anaga kale xildhibaanada mucaaradka oo ugu horeeyay xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo hore ugu tartamay gudoomiyaha golaha shacabka ayaa bilaabay dadaal ay ku doonayaan in xukunka looga xayuubiyo xubnaha haatan talada haya ee maamulka Xasan Sheekh waxayna sheegeen in baarlamaanku kalsooni badan uusan ku qabin golaha wasiirada la magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale u yeelay golihiisa wasiirada ayaa faray inay isdifaacaan isla markaana ay ka fogaadaan tallaab walba oo carqalad ku noqon karta taasoo muujisay halka xubnuhu kala joogaan macadda in qorshahaasi si guud loo soo dhammayn karo ama xitaa la yareyn karo fashilkeeda balse dadka ayaa si weyn u hadal haya macadda hanaankaas sidoo qayb kaga qaadan karo isbeddel joogta ama xitaa uu xal ku keeni karo balse dhinacyada ayaa fahamsan in keenista yoolkaas uu sidoo kale taageeri doono xalalka waara kan diblomaasiyadda iyo qorshaha ay tahay in lagu abuuro dadaalkaas iyadoo ay taasi jirto haddaba dadka qaarkood ayaa si weyn u taageeraya qorshahaas waxayna soo jeedinayaan in xal waara lagu soo gabagabeeyo caqabadaha taasina waxay kaalin kale ka qaadan doontaa isbeddelkaasi joogtada waxaana dadka qaarkiis ay isku dayayaan abuurista fursad siyaasadeed taasoo xal noqon karta isbeddeladii ugu dambeeyay in la abuuro tallaabooyinkaas dadka qaarkood ayaa u qaadanaya kaalin kale oo u baahan in si wada jir ay dhinacyada kaga wada shaqeeyaan waxaana dadka aragtidaasi leh si weyn u taageerayaan isbeddel joogta xildhibaanada mucaaradka macadda waxay dowladda u beegsanayaan balse waxay soo wariyeen in dowladda ay si adag kaga soo horjeedaan macadda sida buuqaasi lagu dhammayn karo balse indhaargaradka iyo xubnaha siyaasiyiinta ayaa ku talinaya in la abuuro xal siyaasadeed oo nabadgelyada taageeri kara isla markaana hoos loo dhigo caqabadaha maamul iyo caqabadaha xilli walba dalkani ka jira dhanka kale senator Cabdiraxmaan Farole ayaa ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxa uu dhaliil adag u jeediyay dowladda magacaaban ee xubnaha ra'iisul wasaaraha golihiisa wasiirada madaxweynaha jamhuuriyadda
taliska ciidamada iyo shakhsiyaad kale oo sheegay inay dastuurka jebintiisa u diyaar garoobeen. madaxweynihii hore ee Puntland haatanna senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya si weyn uga dhaadhacsan tahay siyaasadda Siciid Deni ayaa sheegay in wax laga xumaado tahay qaabka haatan wax loo maareynayo. Faroole wuxuu aad ula hadlay xildhibaanada ku jira intooda badan in laga dhigo wasiiro inay ahayd in si wanaagsan taasi loo dhaliilay. Cabdiraxmaan ayaa dhanka kale ka hadlay ahmiyadda ay dalkan u leedahay dastuurka qabyada in la dhammaystiro isla markaana waxbaa ku diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Faroole ayaa sheegay in 100 maalin ee ugu horeysay madaxweyne Xasan Sheekh sida uu arko waxqabadkiisa, isagoo sheegay in shaqooyin badan ay horyaalaan loona baahan yahay tallaabooyin degdeg ah oo arrimahaasi lagu xallin karo. maada sida arrintaas ay sidoo kale usoo jiidan doonto dhammaan dhinacyada ku lugta leh siyaasadda, balse waxaa la filayaa qorshe kale oo dadaal degdeg u baahan. dadkuna waxay si weyn aragtidaasi kaga haystaan qorshe kale oo laga maarmaan u noqon kara xalka siyaasadeed. maada sida qodobkaasi uu taageeri karo isbeddel joogta, mana cadda sida uu yareyn karo caqabadaha, balse fursad ayuu sii doonaa dhammaan dhinacyada siyaasadda, wuxuuna keeni doonaa xal waara iyo siyaasad lagu wada qanco. sidaasi waxaa leh dhowr diblomaasi oo si weyn ula socota qorshahaas, mana cadda intaasi ay yeelan doonto dhibaato kale iyo carqalado, balse waxaa si weyn loo wada sugayaa dadaal kale oo la abuuro taas oo dhinacyada si weyn u soo jiidan karaan. ma cadda qorshaha dowladda inuu taasi abuuri karo fursad ama xitaa uu bedeli karo tallaabooyin siyaasadeed, balse dhinacyada wuxuu u soo jeedinayaa tallaab ay tahay in la wada qaato. marka laga soo tago in caqabadahaasi yihiin kuwa ugu badan ee dalka iyo dowladnimaduba ay wajahayaan, haddana in taasi laga wada shiro ayaa ah tillaab kale oo xasiloonida iyo dowladdaba taageeri karta. qorshahaas ayaana noqon kara mid kale u baahan in si muuqata dowladda iyo shacabkeeduba ay u wada arkaan, iyadoo la abuurayo dadaallo isku dhafan oo qayb ka qaadan kara dowlad dhiska dalka si loo abuuro xalka waara ee diblomaasiyadda iyo sidoo kale si looga wada shaqeeyo hanaan ay tahay in si wada jir ah dhinacyadu ay fahmaan, iyadoo kaalintaasi shaqadiisu ay mudan tahay xal waara. haddana dadka qaarkiis ayaa u qaadanaya aragti kale oo siyaasadda taageeri karta, mana cadda sida dowladda federaalka ay qodobkaasi kaga dhigi karto tallaab kale oo muhiima oo xalka iyo diblomaasiyadda qayb ka qaadan kara, waxaana dadka qaarkood ay si weyn u raadinayaan isbeddel dhaba. ma cadda in hanaankaas sidoo kale uu qayb ka noqon karo isbeddel waara. dadka qaarkiisna waxay sugayaan tallaab dowladdu qaado taas oo ka qayb qaadan karta isbeddel dhaba, ka wada shaqaynta danaha dowladda, abuurista xal waara, iyo inay muhiim tahay in nabadgelyadaas iyo dalkaba si guud looga wada shaqeeyo. taasina guul ay u muujin doontaa isbeddelka dhabta. ma cadda in hanaankaas sidoo kale ay qayb ka qaadan karto xalalka diblomaasiyadda iyo danaha waara, waxaana si weyn loo wada sugayaa jawaab muuqata. iyadoo taasi jirto, haddana dadka qaarkood ayaa ku talinaya in dowladdu go-aankeeda ay hagaajiso islamarkaana ay qaadato qorshe kale oo xalka diblomaasiyadda taageeri kara, balse in dowladda federaalka hanaanka dastuurka ay fiiriso ayaa talo weyn lagu soo jeediyey. iyadoo qodobadaasi ay jiraan, haddana tallaabooyinka kale ee hortebinta dowladda u leh ayaa noqon kara qodobo u muuqda in hanaanka dowladnimada ay taageerayaan. halkaas ayaana noqon kara qodob kale oo xiise leh. iyadoo ay taasi jirto, haddana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan hanaanka siyaasadda, waxayna sugayaan tallaab kale oo si muuqata u taageeri karta xalalka waara iyo qorshaha qaran. dadkuna waxay leeyihiin waa aragti muhiima oo ka qayb qaadan karta dowlad dhiska Soomaaliya, sidoo kale si weyn u taageeri kara dadaalada ay tahay in la sameeyo, taas oo aakhirka ka dhigi doonta xalka kama dambaysta iyo qorshaha qaran oo ay tahay natiijada lagu gaaro. dalka iyo dowladduna si weyn ayay u wada sugayaan dadaalkaas, mana cadda sida qorshahaas uu fashilka ugu hortagi karo. dadka qaarkiisna waxay leeyihiin waa aragti wanaagsan, mana cadda in hanaankaas sidoo kale ay qayb ka noqon karaan xalalka waara ee diblomaasiyadda, wada shaqayn iyo sidoo kale in la gaaro dadaal muuqda kaas oo dalka iyo dowladdaba si muuqata u taageeri kara. iyadoo ay taasi jirto, haddaba isbeddelkaas ayaa noqon kara xal waara oo midka siyaasadda ah, waxaana dalku si weyn uu isha ugu hayaa qodob kale oo xiise leh. mana cadda in hanaankaas si weyn ay dalka iyo dowladnimadaba looga wada shaqayn karo, balse xalku waa in diblomaasiyad lala yimaado. taasina waxay caddayn kartaa kaalin kale oo taageero u baahan in la qaatana si weyn ayay u soo jeedi doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyey. xalkuna waa in si muuqata loo abuuro.
iyadoo ay taasi jirto haddaba isbeddel dhaba ayaa xilli walba muhiima taas ayaana qayb ka qaadan kara diblomaasiyadda iyo xalka waara waxaana si weyn taasi u taageeri kartaa isbeddeladii ugu dambeeyey mana caddaa fursadaha iyo caqabadaha dowladda horyaalla midda haatan u culus guud ahaan daawadayaal intaas waxaan ogaag marka hore TV tan intaan mar kale kulmayna waxaan kaga teginaa sida ay nabadgelyo waad ku mahadsantihiin daawashadiina.